maamulka dowladda hoose ee magaalada Buurama ayaa waxa ay maanta sameeyeen howlgal ay sheegeen in ay ku ballaynayaan jidadka muhiimka ee ku yaala Buurama, waxaana ay ka bilaabeen hawshani jid muddo badan ay sheegeen inuu xidhnaa, kaasi oo dhex mara suuqa bacadlaha ee Buurama. Waxaana howlgalkani hogaaminayay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Buurama, Maxamed Aadan Ibraahim T. Aadanis, waxaana uu xogayuhu ka warramay howlgalka iyo qaabka ay u wadaan iyo ujeeddada ay doonayaan. Waxaana uu yidhi howlgalkan ujeeddadiisu waa laba uun, waxa weeye in wadooyinka magaalada ee bilicdeeda soo saaraya la furo, iyadoo ay daba socdaan jidadkii laamiga ahaa iyo kuwii carratuulka intuba. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay nagula iyaguna ay magaranaysaa howlgalkaasi ay u arkaan inay magaalada dan u tahay oo aanay ahayn mid shakhsi lagu weerarayo ama cid gaara loo jeedo. Waxa weeye meel kasta oo town plan-ka magaalada iyo qaabka loo dejiyey ku habboon oo ay dowladda hoose ay waddo, waxaan u sheegaynaa inay shacabka hore uga sii guuraan inta aanay cagaftu soo gelin. Dadka maanta hawsha lagu sameeyey toddobaadyaal loo soo sheegay, horaa loogu yidhi ka furta, way ka dhaga adeegeen. Waxa weeye waxaan leenahay in aad howlgalkaasi sida uu yahay buu socon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid maalinla noqda. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina dareenka uga cabiray mas-uuliyiinta ku ganacsada suuqa bacadlaha ee Buurama, waxaana yidhaahdeen soo dhaweynaa howlgalka maanta dowladdu ku dhaqaaqday, haddii dawado la waa nolol ma jirto. Sidaa darteed hadday wadadu masaajid ku soo hagaataaba masaajidka la dumiyaa, meydka meel laga qaada ma jirto, hadday magaaladu gubato meel loo soo maraa ma jirin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wadooyinku waaba qaaducul dariiq bay noqonaysaa. Dadku hadday wadooyinka ku bariiseeyaan oy aamini waayaan inuu ilaahay irsiqa bixiyo, oy aaminaan inay wadooyinka arsaaqadu taalo, ma hata arsaaqadu xaggaalay ka soo degtaa, qofu meeshuu degamana wuu ka heli karaa arsaaqadiisa. Markaa waxaa habboon tallaabada dowladdu ay ku dhaqaday inay shicibkuna taageeraan ay ku raacaan. Waan bogaadinaynaa maayarka magaalada Suleymaan Xasan Xadini, waan bogaadinaynaa suuqaa bartamaha meel laga soo galo markii hore oo ciriiri buuna ahaa dariiqaasi, gaadiidkeegu dariiqa baanu ku marannay jidkaas, hawshiisu way badnayd, dadkuna way ku badnaayeen. Maalkan bogaadin ambal yaanu leenahay hawshaad qabatay toos mari kare. Markii hore wadadu way xidhnayd, maxaan ku rahda lama mari kareen meesha, waana wax ummadda u fiican. Ummadduna waxaa loogu baahan inay gartaan dantooda, in isku jacburiyaan looma baahno. Maxaan ku rahda meeshii dee boqol imika runuyaasha dhukaad arkaysa waxaa meel garaash ka maraan male. Howlgalkan dowladda soo qaaday horta dee way fiican tahay in wadooyinka la qurxiyaa, haddana dad badan yaro waxaa jira dhulka ku baahsan oo dhulyaal iska ah. Marka inuu wixii la isku miisaamo oo dowladdu ay dadkan eegto wadooyinkana qurxiso, aad baan soo dhaweynay. Isla maanta ayaa waxa ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka sameeyeen kormeer kale oo ay wadooyinka ku banaynayaan xaafadda Sheekh Makaahiil, waxaana wadooyinkani loo banaynayo soo dhaweeyey dadka ku dhaqan xaafadahani laga wado wada banaynta. Waxaana ay yidhaahdeen xaafadii Badcas halkan wadooyinkii mashruucii ee noo bilaabmay ee dowgii ilaa xabaalaha isxidhiirinayay ee ka baxayay iyo ilaa isku xidhiirinayay beertii weyy. Marka maasha allah mashruucana loo bilaabay maata, waanu ku faraxsanahay. Wada la-aan baan haysay in badan, waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan intii soo wala maayarkiina ayaan ugu hambalyeynaynaa, wuuna mahadsan yahay boqolkiiba boqol. Maayarka magaalada Buurama wuu mahadsan yahay wadooyinkiina loo furay. Waad aragtaa wadada isku xidhaysaa halkaa ilaa ilaa kaamka Sheekh Ismaaciil ilaa Badcas, wadayaarkayda wadooyinka waxqabadku maayarku wado. Marka waxqabadka aad buu ugu mahadsan yahay. Maxamed Cabdillaahi Dabsiid, magaalada Buurama.